بسم الله الرحمن الرحيم هلكن وا نخر كوورركا كوبيرو كمن نوقد داودياشا كخيرن هلكن وعيبا دابدو تان برنامج كان انو كفلان غين دونا كنا فاغد دونا هدو الا وينه وقدرو داوده صاحب وحا كمن نوقن دونا انو برنامج كان كفلان غين دونا هدو الا وينه رالو كنوقدو صاحبدا اصحابتا سيدا توسكا انو وخيرنو وانو برنامج كان دي كوغو سو غدبن دونا هردن خوغن ايا كتاغن او كجرا غوبلكا بنادر كدب إماتنكي يوسف حسين جمعالي مدالي وعن سوقت بندونا حلكا علي ياري علي مدحي أمنيقا يسياسات دو قبل كابنادر وسوين ليس كوغهر دينيو وعن دي سوقت بندونا حب نصر ساري وكمي دياهي مهد محمد سلاد وطلياها النزاء يالا تلياها أرماها قرقار كمدحويناها يا وزير الدولها مدحتو يدا ويسكوهر دينيا سيدو كلا وحيا بعد عبادو تان وحاكمي نوغندونا حسن شيخ محمود ومدحوينه جمهوريه داهو كسوغن عريق امريكنكا ايا كهد لي اريمة دورة سيدا سومالي لان مامول كيسكي مدح بناند وغود واقعي ايدان كيريتريه كومغن ايو اقوضو باكالي او اي كمي ديهين دقال كلو غلجر اميكا الشباب امارات كعربتا اي علاقات كودا سوماليا ايو سيدو كالي حرير كدرال كدرسكا عان ديسو قد بندونا dacdooyinkaasi uu ka hadlay Xasan iyo markaasii dacdooyin kale oo yana aanu falanqeyn ku sameyn doono soo dhawaada daawadayaal ku biira kamid noqdo daawadayaashii nagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibada warar warbixino iyo dacdooyin aynu falanqeyn faa'iidad ku sameyno markale kulanti waan wanaagsan ayaan hawadeedi kale nahay daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka warbixinada iyo dacdooyinka uga qaata soo dhawaada daawadayaal waxa taagan arimaha ku gadaaman booqashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud uu ku gaaray dalkaasi isutagam waa dalkaasi Mareykanka isaga oo markaasii kaga hadlay arimo dhowr ah Xasan Sheikh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ah ayaa ku sugan dalkaasi Mareykanka halkaas oo kulamo kula qaatay mas'uuliyiin sarsare oo dalkaasi ah zigasta xaaladan ogto waxa uu kaga hadlay hadaba boqoshadiisaasi marka laga soo tago arimo dhowr ah isagoo ka hadlayay machadka loo yaqaan Center for Strategic and International Studies ana Washington uu kaga hadlay arimo dhowr ah oo su'aalo ay ka weydiyeen warbaahinta iyo sidoo kale qoboro kale waxyaabaha ugu muhiimsan oo madaxweynuhu farta ku gooday waxa ka mid ahaa ciidanka Eritrea iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab Somaliland iyo ilaaqaadka iyo wadahadalada dariska khudbada madaxweynaha ayaa u badneyd amniga iyo Al-Shabaab siyaasadda loo isticmaalayo ururkaasi dirirtoodu waxaanu sheegay in 15kii sano u dambeeyay siyaasadda caalamku kula dhagmayay Al-Shabaab ay tahay in lagu hayo xuduuda Soomaaliya taasina ma ahan mid shaqaysay ayuu yiri Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynu ayaa aad ugu dheeraaday barnaamijkiisa lagu la dagaalamayo Al-Shabaab iyo ISIS waxaana uu sheegay inuu leeyahay khibrad ku filan oo ay markaasii bedelayaan siyaasadda lagu la dagaalamayo ururkaasi la dagaalanka Al-Shabaab qodobada madaxweynuhu ayaa si weyn ugu nuxnuxsaday isbeddelka ka socda dalka ee gaaray erroole iyo dhalinyaro in hubka la gaatay oo beeluhu doonayaan inay iska kiciyaan Al-Shabaab waxaana uu yiri waxa ay muuqata fursad weyn oo ay dhici karto inaan dib loo helin waana sababta aan doonayno inaan Mareykanku nagu taageero la dagaalanka Al-Shabaab adina Ciisa madaxweynuhu ayaa waxa uu sheegayaa in abaabulka wadahadalka ee Al-Shabaab adankooda uu ka furan yahay laakin dhanka ururka Al-Shabaab uu ka xiran yahay waxa uu ku faanay sida uu xukuumadiisu ugu soo daray aasaasi Al-Shabaab Abu Mansur kadib markii uu dhaqan celin markaasii maray kana waan toobay xaq jirnimadii ayuu yiri sidoo kale waxa uu sheegay in kuwa ka soo baxay ay ku jiraan laamaha amniga wadahadalada jamhuuriyadda iskeed madax bannaanada ugu dhawaaqday ee Soomaaliland maruu ka hadlay madaxweynuhu waxa uu sheegay in arinta Soomaaliland uu horay ugu soo shaqeeyay laakiin aysan natiijo wanaagsan dhalin haatan Soomaaliland
waxay taagan tahay xaalad kala guur ah waxa albaabka taagan doorashadii waxa muuqata inaysan waqtigeedii ku dhicinin waxaana halkaasi ka jira khilaaf siyaasad daraaddeed ilaa ay xaaladoodu degto waan isu daynaynaa mana bilaabayno wax wada hadal ah laakiin xiriir waanu leenahay madaxda iyo mucaaradkuba qadkuba waa noo furan yahay ayuu yiri mudane xasan sheekh madaxweynaha jamhuuriyadda mashaariicda imaaraadka carabtu ayaanu eegi doonaa maadaama si dhow ay markaasi isugu dhow yihiin labadan markaasi dowladdan iyo dowladda imaaraadka dhinaca kale muruu ka hadlaya barnaamijka imaaraadku ay ka wadada halkan ayuu yiri ma doonayo inaan horumarinta dalka siyaasadeeyo waa soo dhoweynayaa arrimaha imaaraadku ka wadaan somalilan puntland xaqiiqadu waa dhibaatooyinka dalka ka jira waxa ugu weyn faqriga sidee ayaan markaasi marka uga hor imaan karnaa dekedo iyo garoomo la dhisaayo waxaana uu ku ammaanay imaaraadku shaqaday hayaan annaguna heshiis ayaan galnay imaaraadku wuxuu ku tilmaamay saaxiibka ugu weyn ee soomaaliya ciidamada eritriya waa dood weyn oo taagan dhowaanahan madaxweyne xasan sheekh ayaa la weydiiyey sababta uu safarkiisii ugu horreeyey ee gobolka u doortay eritriya oo uu joogo keligii taliya isyes afwerki xasan sheekh ayaa yidhi waxaad ogaataan markii aad baahan tahay qof kastoo koob biyaha ku siiyaa waad ka qaadan xasan sheekh ayaa sidaasi afwerki ku ammaanay in uu soomaaliya ciidamo markaasi u tababaray u qalabeeyey sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu daaha ka qaaday arrin kale oo madaxweynihii hore maxamed farmaajo sheegtay laakiin xasan sheekh uu siiyey isyes afwerki oo aheyd inuu diiday in ciidanka dalka loo soo daabulayo maadaama xaalad qasan dalku ay ka jirtay ayuu yidhi markii la ii doortay sidaas ayaan u tagay in aan markaasi soo arko wiilasheedayada waxaana dowladda Mareykanku ka codsanayaa in ciidamadaasi nala ka caawiyo sidii aan u soo daabuli lahayn waxayna qab weyn ka geysan karaan ayuu yidhi la dagaalanka al-shabaab xiriirka dalalka dariska ah madaxweyne xaas sheekh ayaa sheegaya in dalalka dariska ah oo dhan xiriir fiican ka dhexeeyo eeg ma doonayo in soomaaliya ay yeelato cadow bannaanka ah iskaba dhaaf dal aan daris nahaye ayuu yidhi wuxuu ku ammaanay dalalka jabuuti kenya iyo ethoobiya in wiilashoodu ku dhintaan soomaaliya iyaga oo la dagaalamaya argagixisada si soomaaliya nabad u hesho iyaguna markaasi ugu nabadgalaan ayuu yidhi abaaraha iyo gaajada maruu ka hadlaya madaxweynuhu waxa uu diiradda saaray arrimo dhowr ah xasan sheekh ayaa la weydiiyey waxa uu ka gabtay abaaraha iyo gaajada dalkiisu laga soo sheegayo waxaana uu yidhi inuu markaasi ka hadli doono isagoo u magacaabay ergey iyo markaasi arrintaasi ka hadla waxaana uu sheegay inay taagan tahay arrintaasi markan waxaan eegi doonaa isqabqabsiga waa gursiga amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir cabdiraxmaan iyo taliyaha niza ayaa isku haya sidoo kale wararku ayaa sheegaya in ergeyga gurmadka abaaraha iyo taliyaha niza isku haya kursiga amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir agaasinka niza waxa uu wataa qof markaasi aan ahayn beeshiisa iyadoo qof beeshiisa ama jufadiisa ah uu ka kacayo kursigan taasi oo keenaysa inuu ka carowdo cabdiraxmaan oo isagu markaasi kursigan la doonaya in la siiyo qof beeshiisa ceer ah gaar ahaan jufadiisa hoose ee habar iji siday sheegayaan wararku mahad maxamed salaad oo taliyaha niza ah ayaa garab ka helaya kursigan abshir buqaari oo wasiir dowlaha madaxtooyada ah kuwaas oo u xusul duubaya in markaasi la keeno gudoomiye ku xigeen amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ah iyada oo ay riixayaan xubno dowr ah waxaana kursigan xubnaha loo deyday iyo ka mid ah ninka markaasi agaasinka ka ah sidoo kalena iska leh idaacadda Mustaqbal oo isagu markaasi loo riixayo sidoo kale xubnahan ayaa iyana riixaya inay keenaan qof ka soo jeeda Beeshareer Xaaji Saleebaan oo ay doonayaan inay siiyaan hardankan u dhexeeya Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gaaray meel sare isqabqabsi iyo markaasi buuq ayaa ka dhashay arrintan iyo la isu goodiyo sida muuqata Mahad iyo Abshir Bugaari ayaa markaasi kursigan qaadan doona xilkaasi qofka ay wataan maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay kaga dhow yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo